ciidamada gaduudsan mushaar la'aan ayaa jirtay isku socodka laamiga Garowe ilaa Gaalkacyo xiriiriya. Maalintii labaad ee ciidamada ka tirsan Puntland oo ka gaduudsan mushaar la'aan ayaa lagu soo warramaya in ay xirteen laamiga isku xira magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. 10 ka mid ah gaadiidka xamuulka qaada kuwaas oo u raran gobolada dhexe ee dalka ayaa ku xaniban kastamka degmada Xarfo ee gobolka Mudug, halka qaar kalena oo ku wajahan magaalada Boosaaso loo diiday in ay u galaan gudaha magaaladaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax tallaabo ah oo uu maamulku qaaday si loo xaliyo ciidamada jidgooyada dhigtay ee ka cabanaya in ay waayeen xuquuqdoodii mushaarka ahayd. Sidaas oo kale, maalmo ka hor ciidamo mushaar la'aan ka cabanayay ayaa ka soo baxay buuraha Goolis ee gobolka Bari, halkaasi oo ay kaga jireen difaac ka dhan ah Al-Shabaab. Maalmo ka sii horreysayna, ciidamo ka cabanaya mushaar la'aan ayaa xirtay dekedda magaalada Boosaaso. Dhammaan cabashooyinkan ayaa lagu xaliyay in ciidamada xuquuqdoodii qayb la siiyay. Bilihii u dambeeyay, gadoodka ciidamada Puntland ayaa isu soo tarayay, taasoo loo aaneynayo kadib markii maamulka Puntland uu bixin waayay mushaarka shaqaalaha ee ciidamada Puntland. Madaxweyne Dani ayaa lagu eedeeyay in uu ku mashquulsan yahay ololeh ku saabsan sidii uu mar kale xukunka ugu soo noqon lahaa, isagoona doonaya in uu qabto doorasho qof iyo cod ah oo ay ururada mucaaradku si lugsan yihiin.